warsi xaafadeed ay go'dhoweyd soo saareen labada gudoomiye xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland waa wucid iyo wadaniye ayaa waxa u dhignaa sida tan shir ay maanta ay taariikhdu tahay 8da bisha 9aad sanada 2019 ay isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee wucid iyo wadani hoggaanka uga sare waxay ku lafagureen kagana arisadeen sidoo loo siyaanba qaadi lahaa loona xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee muriyada Soomaaliland sidaasi daraadeed iyagoo ka jawaabaya warqadii madaxweynaha ee sumadeed u ahay jamhuuriyadda Soomaaliland xama ASX 009-361-08-2019 kuna taariikhaysnay 29kii August ee 2019 tixgelinayana heshiiska saddexda xisbi qaran ay gaadheen 27kii July ee sanada 2019 waxay isla qaateen in la magacaabo laba xubnood oo cusub ee xisbiyada mucaaradku ku matali doona komishanka cusub ee doorashooyinka ee bedelaya komishanka waqtigoogu dhamaaday si arintaasi ay ugu wada xaalaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo waqtigooda ku qabsoonta iyadoo mas'uuliyadda guud ee doorashooyinka madaxweynaha saaran tahay waxay labada xisbi ee mucaaradka Soomaaliland wucid iyo wadani soo jeedinayaan in si wada jir ah loogana shaqeeyo lagana qaado wixii caqabad kale ah ee doorashooyinka hor yaala ee ay ugu horeyso saami qaybsiga meel marinta xeerka doorashooyinka iyo diyaarinta dhaqaalaha doorashooyinka ku baxaya qoraalka ay soo saareen labada gudoomiye xisbiyada mucaaradka Soomaaliland wucid iyo wadani ayaa sidaasi u dhignaa Xamse Jamac Xuseen Xamse oo Star TV Hargeysa.